مضحن مدوى هيبة دي هيبة إلى هي وطني باهو كان كيال الله هالقام ياي نوالي باه الكوجوك سبو هاي بسالي ياي هو بانتا كالاقورة هدي هاي بدلي ذا xildi baan abi bakar abdirahmaan goodo ka tirsan hoggaanka xisbiga wadani iyo xogayaha beeraha ee xisbigaasi muqtar xaji muhammad ayaa degmada baki ee gobolka awdal ka gudoomay xildibaanada golaha deegaankaasi degmada uga tartami doona doorashooyinka soo socda halkaasi oo isku soo taageen maayirka xigeenkii hore ee degmada baki dayib xasan raage cudad iyo xildibaan cabdisalaan oo cumar faarax oo hadda ka wada tirsan golaha deegaanka degmada baki ee gobolka awdal munaasabad ka dhacday deegaankaasi baki waxaa kala soo qayb galay badi waxgaradka cuqaasha bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku nool magaalada baki waxgaradka odayaasha dhaqanka haweenka aqoonyahano bulshada deegaankaasi oo iyagu munaasabadaasi ka hadlay ayaa soo dhaweeyey musharaxnimada mar kale ay ku dhawaaqeen maayirka xigeenkii hore ee degmada baki dayib xasan iyo xildhibaan cabdiraxmaan cumar oo hadda ka tirsan golaha deegaanka baki raggan kuma cusba inay murashaxiin noqdaan kumana cusba inay xildhibaano noqdaan way soo ahaayeen mas-uuliyiinna way soo ahaayeen iminkana waan soo dhaweyn waxaan lahay soo dhawaada mar labaad iyo wadani kusoo dhawaada ilamadaas waa ilamadii horebay noogu soo shaqaynayay waxay nagu anfaceen oo hore yaal maantan toban ilaamaan umalan astaan u dooranay waxa weeyaan kolleyka wax garanaya ku hagi karayaana dadku ina wax waxaa loogu soo codiyey ee waxa weeyaan waa kalsooni laga qabo dayib xasan raage waxa weeyaan qabyo tira la yidhaa qabyo tire sidaa darteed waa xildhibaanadii horey noogu soo shaqaynayay waa madaxdii horey noogu soo shaqaynayay waa xildhibaanadii horey noogu soo shaqaynayay waa guddoomiyihii horey noogu soo shaqaynayay oon eegana u lamadayno dayib xasan raage kibaar iyo musharax xildhibaankii hore ee golaha deegaanka degmada baki ahaayo cabdisalaan oo cumar faarax labadaba waxaan leeahay soo dhawaada soo dhawaada guddoomiye ku-xigeenkii hore ahaan jiray dayib xasan raage salaan aw cumar faarax ayaa soo dhaweynaya kuna soo dhaweynaya xusniga wadani guulaysta ayaan leahay guulaysta labada inanee meesha la soo dhigay musharaxiinta labada xildhibaane wadani dayib xasan raage iyo cabdisalaan aw cumar waan soo dhaweynaynaa war inukuna codkiina siiya markaan baa sheegnay reebaki caqligaynu raacaynaayo caqligaynu dooranaamana war soo sinaa maahay dalladeenna soo sinaa maahay xisbiga wadanina soo manihin waan soo dhaweynayaa musharaxiinta dayib xasan raage cabdisalaan aw cumar faarax waa soo dhawaynayaa waxaa beerta loo yimiday waa isbaridda soo bandhigidda shaacinta labada murashax ay doorteen deegaanadooda dadkooda iyo dadka waxu qaban doona mustaqbalkooda haddana hore uu soo shaqeeyey ay maanta igu cusbay dibna waxaa loogu soo celiyay nimadaas xiiso loo qabo dhadhan loo qabo waxgarad iyo waxqabad intaba lagu soo bartay maanta waxaan u taagannahay labadeenna musharax laguma cusbo dayib xasan raage waa guddoomiyaha degmada baki ku-xigeenka iminkana sii hayaa guddoomiyaha degmada baki ahna musharaxa u taagan golaha deegaanka maanta cabdisalaan sheekh cumar dayib xasan cudad raage iyo cabdisalaan aw cumar waxaan leeahay horebay noogu soo shaqayn jireen inamadeennibay ahaayeen meel kale lagama keenin cid kale kama imanin geestoodana iyagu waxaa halkaasi ka hadlay musharaxiinta mar kale ka tartami doona degmada baki ee gobolka awdal waxaan ku kalsoonahay dadkayga in 73 tuulo ee degmada bakiba layga soo doorto halkanina waxay sii tahay waa santarkii waa xundhurtii degmada baki halkaa dad baa jooga badan oo kala duwan oo reer bakiya xaafadi ma joogto dadka reer baki baanan u shaqaynayaa cidda ammaanada ii dhiibanaysaa waa reer baki hadday reer baki ammaanadooda ii diidaan iyagaa awoodda u leh waxaana ku qanacsanahay inay gacantooda iyagu igu joojiyaan diyaar baana nin nahay hooliyi waan ag taaganahay mar walba waan nagu khasbannahay amarkiinaan qaadanaynaa innagaan ni shaqaynaa laakiin waxaan ka cudur daarana ninanaan u shaqaynini yuunana hatigin ninanaan isaga u shaqaynin yuunana hatigin waxaan ilaahay ka baryaynaa in
يحشر حقي زي نقصيه إذا كعوض تيدين سهله أنا قال الله إسكان سارتين لا ينفض ذيهم عن صور دوينة يا مرشحين تا ما أنت هل كان له تاجي يا حفلة دودة وجوه ريو طيب حسن راجع يا عبد السلام وعمر حل دبان من رات سنين ده وحن دون يا دم مرشحين بعد صور دور نسان هرن وض صور دورتين وضيب يو عبد السلام هراد صوارقتين ما توح على نيجا بهن يا وعد هرن وض صور دورتين ما تنادوا له هي راضو إن دعوت كي نهي يه بعد مرات صوك عيسين أو مرات هذا نوقن نقطة هذين الحمد لله وي لكن وعد بو بهن يا دلال حوج لأيوب بهن يا وأنا دعوت كي نزلك جرب تاكتان habeen iyo maalinba inta hadhay isaguna wixii ka qabiya aha muddadii u hayeen wixii ka qabiya aha iyaguna ay sii dhameystiraan ahmed diriya ciil tiree wararka warba